gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka sana way weelinayaan gudoomiyaha maxkamadda gobolka iyo kan degmada ceyrigaab iyo waliba sidoo kale xeerilaaliyaha gobolka sanaaga ayaa maanta faahfaahin ka bixiyay dacwadii sanadkii la soo dhaafay ka dhacay gobolka sanaag ee soo gaaray maxkamadda gobolkaasi gudoomiyaha rafcaanka gobolka sanaag maxamed axmed cabdalle oo ugu horeynba halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay dhankiisa dacwada kala duwan ee ka dhacay gobolka dacwadihii sanadkiina dhaafay 2019 soo galay maxkamadaha iyo si ay u kala dhamaadeen insha allah tirada guud ee soo galay maxkamadaha 2019 gobolka sanaag waxa weeye 912 dacwadood 912 dacwadood baa soo galay ciqaab waxaa 391 tirada dacwadaha madanigana waxay ahayn 521 way dhammaadeen haddada inaynu joogno dhammaan dacwadahaasi 912 dacwadood ee soo galay sanadkii hore tirada haweenka soo dacwooday sanadkaasi waxay ahaayeen 463 dacwadaha qoyska nasiib darro dacwadahaasi furriin bay ku dhammaadeen intooda badan 900 qoys ayaa la kala furay oo markii laysku celiyey xal loo waayey waxyaalaha kaloo cajiibka waxaa ka mid a dumarkani ka cabanayaan in raggoodii ay ka qayileen dabeedna biilkii ay siin waayeen oo qaarkood suuqa iskaga jiraanoo ay gurigiima waayeen dacwadaha ugu daran ugu badan ee gobolkan ka dhaca waxaa ugu badan xagga madaniga marka la eego dacwadaha dhulka hadduu dhulku yahay beero hadduu yahay guryo hadduu yahay jagooyin laysku haysto dacwadahaasaa ugu badan maxamed axmed cabdalle gudoomiyaha rafcaanka gobolka sanaag oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka hadlay dhallinyaro kooxa kooxa oo ka jira qaar ka mid a xaafadaha magaalada ceyrgaabo kuwaas oo dadka ka qaada habeenkii moobilada iyo waxyaabaha ay sitaan waxaa kaloo dhibaatooyin ku hayay gobolkan sanaag dacwadaha ciqaabta dad dhallinyaraa oo tooreeya sita oo dhibaato u geysanaya wax alaale waxay arkaan oo gabdhihii kufsanaya oo kufsi wadareed samaynaya oo qaadanaya oo buliiskiina ka xoog batay baad moodaa oo jiiday magaalada xaafada ka mid a habeenkii dhibaato badan baa lagu hayaa buliiska waxaanu ka codsanaynaa iyo maamulka gobolka in hawsha xoogga la saaro oo la joojiyo dhallinyaradan ee magaaladii dhibaataysay nabadgelyadan halisku ah halkan waxaan uga mahad celinayaa gudoomiyaha maxkamadda sare jamhuuriyadda somaliland maser aadan xaaji cali axmed oo run ahaantii intuu garsoorka yimi ee madax ka noqday garsoorku isbeddel ballaadhan oo aan qarsoomayn uu ku tallaabsaday hadday tahay dhinaca cadaaladda hadday tahay dhinaca horumarinta iyo maxaan ku rahday dhaqaalihiisa hadday tahay dardargelinta dacwadaha hadday tahay tababarada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha maxkamadda sare oo nagu dhiirigeliyey inaanu si niyadsan aanu shaqadayda u gudano sidoo kalena waxaa geestooda halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka sanaag cali sidiiq iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda degmada oo iyaguna dhankooda faahfaahin ka bixiyey dacwadaha soo gaadhay intaa kadib annaga degmadayada sidaa gudoomiyuhuba taabtay waxaa ugu badan xeerqoyska xeerqoyskiina 363 waxa weeyaan waa xaggii dumarka inta kalena waa dacwadaha kale waxa weeyaan 233 ayaa madani ah sanadkii tegay 2018 dacwadihii ama dakhligii maxay ahayd oo soo maray soo galay maxkamadaha gobolka sanaag markaan ka hadlo maxkamadda gobolka sanaag dacwadaha ciqaabta ah waxaa soo galay 207 dacwadood oo ciqaaba ayaa soo galay maxay ahayd oo caseyska lagu galo waxa weeyaan waxaa ku jira kuwa khamriga waxaa ku jira kuwa gangiska ah ee maxay ahayd ciyaalka hadeer samaysmay maxay ahayd oo habeenkii dadka moobilada ka qaaday maxay ahayd gruubka oo iyaguna ku soo badanaya maxay ahayd gobolka sanaag dacwadaha madaniga iyaguna soo galay sanadkaa tegay
حكم دها لما بقول يصدني يكو دعوذات وده مو بالكا محيه هيتود بدها محكمة دوجو بحان يصير مدني قال محيه تلسكو دعوام بيرها هذا أما دول ها هذا أما بيها هذا محيه دعوذها محيه هيتود محكمة دها قبل كسنة سنة بس سنة خدنا بيو صوب ضنيان ضيع قابل نقطية هذه مدني نقطة ما دخلي قلفتي يوسف حويا كربو محيطي وكعيا جب جبدينا وح هالكاسي كان لي حير لانيا قبل كسنة ياسين جامع عبدي وهالكاسي كشي جاي وحيا به للدون يو إن هرو مرك الله قسم يو يصير له هلو عدالة كل إن دكت غير عرقاو ودد ونكسن لكن أهمو عقبة بشرة ومقرن إيسا إن أه إن دعوتها أنا يسوري قلين إنت بدن إن أي ديكا سورياش وأما حير لياش وأما عيدة باري سحبة ay ku haftaan inay suugan cadaalada in arrimaha in magaranaysha la arko inta badan ee marmar la arko arrimaha la arko waxa kamida in dadku ka soo dacwoonaya qofka soo dacwoonaya waxa laga yaabaa inuu dacwadiisi uu been ku taro oo wax dheeraad ku taro magaranaysha aan jirin isagoo doonaya inuu kii kale ku xumeeyo kala dacweeyna waxa laga yaabaa inuu magaranaysha isaguna been sheego wixii ba waxan jirin uu ka dhigo arrinta sheegaya waxa laga yaba marxaatigi inuu been sheego haduu xataa wax taabto inuu wixii wax ka reebo oo isaguna been sheego dadkiina qaarkood inay kala socdaan la kala socdaan la kala taageeraan ba ayaa dhacda haddii arrintu sidaa noqoto way adag tahay in la sugo cadaalada Cabdiraxmaan Axmed Ilaastar Star TV Ergabo.